heesta waa hees isa dhabax xambaarsan waxaa sameeyey abwaan dayar oo la yidhaahdo liibaan jirde oo degan hadda ku sugan swiden dalka swiden. Qisadu waxay ku dhacday gabadh xamde la yidhaahdo, marka wiil baa xumeeyey oo si xun u galay ilaa xad qisadaasu, marka qisadii baa gabadha uga sheekaysay qisadii buu ka sameeyey. Xamda la yidhahda gabadha xamde faarax waxay joogtaa Burtinle, marka qisadiiba waxay jeclaatay inaan anigu u qaado iyada matalo.
xasilin jacaylkana aad xurmeen waa tahay heestaasi waa heestii markaasii noo sheegtay inay qisa aad iyo aad u weyn ay xambaarsan tahay ee Leila markaad heesta qaadaysay waxa ka muuqanaysay inaad mar caroonaysid inaad mar qeyroonaysid maxaa dareemaysaa markaad heesta qaadaysid ma inaad xamdam talaysid khadra anigii baa ismuuday waa tahay waa ban xaraaqay waa noo heesta qaaday oo ku jeeday inaad xaraaqday waa nacwa in gabdhaha la xumeeyay khadra aad iyo aad marka walaal dilay aad baan uga xumaaday inantana aad baan isu naqaanaa marka markay iga sheegaysay adoo caloosha ay xanuuntay iyadii baa ban ismuuday de inkastan matalayay bay aad iyo aad marka adigii iyadii baad matalaysay de wadiga matalay mar adigoo yacni qiroonaya mar adigoo ma garanaysaa xanaaqsan aad iyo aad